balaaran oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici ayaa kormeer ku soo maray goobaha kaad qaadashada codbixiyuhu ka socoto ee magaalo madaxda gobolkani gabiiley. Maayarka magaaladani gabiiley maxamed amiin cumar cabdi ayaa isagu ka warbixiyey goobaha ay kaad qaadashadu ka socoto ee magaalo madaxda gobolkani gabiiley, waxaana uu yidhi si habsami degenaansho xasilooni ku jirto inoogu socota hawshii kaad qaadashada oo ka socota 17 goobood oo ka mida gobolka Gabiiley. Goobtan aynu joogno waa goobta khayriyada, waa goobta ugu codka badan leh. Waxaa alxamdu sugaaya inay codadka intii ugu badnaa ay dadku kaadhadhka intii ugu badnaa ay qaateen. Wejigii koowaad ee kaad qaadashadu soo gabagaboobay inaad nala soo gabagabaysa madaxweynaadi aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Dadweynaha reer Gabiiley inta kaadhadhka qaadatay aad baan ugu mahadcelinaynaa runtii. waxaan mar walbayba ku adkaynaa haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka inaynu ka digtoonaano inuu halkaa dib inooga noqdo. Waxaan jecelay halkan inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo dadkii reer Gabiiley ee soo gadaalay ee kaadhkoodii qaystay. Waxaan kaloo jecelay inaan halkan baaq uga jeediyo cidda weli aan soo gaadhin kaadhkii aan qaadanay inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo qaadato. Gobolka Gabiiley muddadii ay diiwaangelintu ka socotay si wanaagsan oo qiimo leh ayaa looga qaatay. sidaa maayarku sheegayna inta harsan waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiiley inta qaadatay maayinta baaqiga maantana inay soo gabagabeeyaan inta muddada laga tegaya sanduuqana inay inta kale ku soo dari doonaan ayaan madaxweyne ballan qaadanaa insha allaahu. Gobolkana guud ahaan si wanaagsan oo qurux badan bay uga socotaa. Waxaan ugu nimi inaan idinku baraarujino, idinku dhiirigelinno, idinku wacyigelinno in fadhiga laga kaco oo inta maalmaha yare inoo hadhay la qaato kaadhkii lagu xoday lahaa berito ee qof waliba muwaadannimadiisa ku caddayn lahaa oo ku muujin lahaa. Taasaan ugu nimi. Waanu ognahay wax badan baad deertiin haddaad tihiin reer Gabiiley oo bulshada kale reer Soomaaliya dad deegaano oo urursan oo wacyi gashan oo wacyiga iyo iclaamka la socdaa tihiin. sidaa darteed waxaa laydinka filayaa oo xog qof waliba idinka eegaya in aad kaadhka qaadataan oo aad codkiina tirada aad badan ee aad leedihiin deegaanka aad tihiin ilbaxnimada aad leedihiin gaarka ah inaad muujisaan. maanta ku soconaa ama dadka socodka inay helaan inaan kuur galno aysan usocod haysta aanu kaadh loo qaadanayo inaynu si adkayno kabashmada haysaane inaynu ku adkayno intiina in gaari weelasha qabaalo sii socon doontaa sama socotaan afar toban maalmood dambe oo halkan ay xaasimada ku baxay oo dhigoonaan salaadeedu in markaa ninkii waktigaa ku qaabsan ama hawlu ku qaabsan hawlu ku qaabsan ayaa inay afar toban maalmood aan hore saarno. Waxaa maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV magaalada Gabiiley.